Jeneet Aadan Cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Buu-Hoodle. Wuxuu eebba ku mannaystay hal abuur cajiib ah. Wuxuu gacantiisa ku sameeyaa diyaarado yaryar iyo weliba noocyada kala duwan ee gaadiidka. Waxay dhallinta lodkiisa ah ku garan og yihiin ama ugu yeedhaan injineer Guule. Halkani maaha xarunta shirkadda diyaaradaha ee Boeing, balse waa goobta uu Guuleed ku farsameeyo qalabka kala duwan ee uu sameeyo. Haddii uu heli lahaa dad gacan qabta, waxaa suurtagal ah inuu ka mid noqon lahaa dadka dalkooda wax ku soo kordhiyey. Waxaase jiray ballanqaadyo sakhiiray oo siyaasiyiin uu horay uga helay. Guuleed wuxuu inoo sharaxayaa qaar ka mid a diyaaradaha iyo qalabka kala duwan ee uu farsameeyo, nolosha qoyskiisa, iyo wuxuu ka tixraacay ama ka hindisay dayax gacmeedkii Itoobiya ay dhowaan dirtay. Soo dhowaada saaxiibayaal. Diyaaradan oo nooceedu yahay Airbus King Air 315 oo ah diyaaradaha caalamiga ay ka haystaan ninka inta badan madaxda, oo aan ka soo nashqal qaatay diyaarad kusoo degtay garoonka diyaaradaha Buu-Hoodle Ismaaciil Mir International. Diyaaradan oo nooceedu yahay 2 motorey oo dhammaanteed kuwada shaqaynaysa maayadda qulqulka korontada ee loo yaqaano IC-ga ama electric magnesium. Halkan waxaa ku jira ofiska weeye laga hago diyaaradda, oo iminka kuraas iminka adigu farsambaleba ku jirta, laakiin kuraas uu sameeyey. Dhammaanteed waxa loo wada shaqaynaysaa korontada. Kuwana waa baalasha ay ku shaqaynaysa diyaaradda. Calaamid waxay leedahay 6 galuub oo ah signalka ay bixiso diyaaradda marka ama soo dhabaha soo caga dhiganaysa ama ay ka kacayso, oo dhammaanteed la wada shaqaynaysa. Kuwana waa fuulka ay tayrka hore kusoo fadhiisata markay tayrka hore kusoo fadhiisanaysa. Daban waxay ka bixisaa iyo xagga hooseba markay matalanba samada ay ku jirto hawada ku jirto. Kuwana waa daaqadaha rakaabku ay matalanba ay ka daawadaan cashiga ay dulmarayaan. Intaa shaagan shaagaga ay kusoo fadhiisata oo ah mana way laabmaan, mana way soo deysaa. Iminka maanta hal colad baa ku yar jirta oo geerarkii ku shaqaynaysay baan maanta taayirada ku laabisay kuna soo deynaysay baa ka yara ciladaysan. Laakiin taas waad arkisaan. Diyaaraddan waxaa laga lahaa dalka Australia oo waxay keen jirtay madaxweynihii hore khaatumu way keen jirtay Al Khalif Galeer. Oo diyaaraddaasaan maalin beri dhexdaasaan kusoo arkay airportkana oo nooceedu yahay Airbus King Air 315 wey. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Guuleed Aadan Cabdi. Waxaan da'daydu waa 18 sano. Waxaan dhashay 2002 bisha 4. Awoodda waxaan isku arkay inaan wax isku dayi karo amaba aan samayn karo. Horta marka waxaan bilaabay shaqadan anoo yara 3 jira, lugta laga xir jiray guriga aan joogi jiray. Kadib waxaan ciyaalkan oran jiray soo ururay furarka iyo waxyaabaha yaryar ee ciyaalku hadda ku ciyaaraan qararflayaash. Kadib waxaan isku dayay maalinkii dambe inaan bal u nashqadayn karo baabuur guriga dariskayga oo kale hortaagna baabuurkii oo kale aan sameeyey. Waxaan isku dayay maalinkii dambe inaan ballaydhka u samayn karo. Waxaan eegay baabuur baan eegay baabuurta habeenkii inta badan si ay u soconaysa fuulkooda soo ifanyahay kuwa dambe iyo kuwa hore. Kadib tooshashkan yar xanjaarta inta badan leefsadaan soo qaatay gulubadoodii 2 galuub mid waxaan isugu xiray si electric magnesium. Kadib isku shaqaynayaan dhammaantood. Kadib hadhowto waxaan ku sii daray inaan bal aan guuxin karo. Waan u fikiray waxaan isku dayay waxa ugu dhawaatay aan isku dayay xuuftan timaha lagu xiiro. Kadib xuuftaas aan ku tijaabiyay waa ku shaqaysay. Kadibna 2 geer baan sameeyay. Qoyska waxaan iminka 4 carruur iyo hooyo bis. Aabo wuxuu dhintay annagoo yaryar. Intaa hooyo nala soo soo shaqaysay oo inta aan soo leekaysay islamarkaana waxaan bilow gurigan iminka aan noo dhisan waxaan noo qabtay jaaliyada uu ku jira ilaa khayrasi Cabdi Maxamed Hindi oo iyo Samsam Cali Caatay, Caasha Axmed Cumar, Caasha Xarla.
nashqada marka ugu horeysa aan maskaxdeeda ka tijaabeyna waxaan u fakaray yar baa fakaray waan tijaabiyaa waxaan sidaa waxba kugu dhawaad maad sameyn karta waxyaabaha ugu dhawaa marka aan sidaado wa sameyn kartaa baan u fakaraa waxyaabo intaana waxa bilaaban baan marka ugu horeysa waxyaabo inta igu qaadanay ka fakaraa si tijaabiyaa kadib marka laga yimaado marmar way jirtaa aan ka soo nashqad qaato waxyaabo la sameeyo laakiin inta badan waxyaabaha aan maskaxdeeda ka keeno oo hindisa dhinaca diyaaradaha waxaan kaga daydaa masalan aan ku daydaa aan jeclay inaan mustaqbalka heerkooda heer ka sareysa gaadho shirkadaha imika caalamka adduunka ugu waaweyn ee soo saara diyaaradaha sida shirkadda Airbus iyo shirkadda Boeing oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee adduunkana ku kala socda diyaaradaha ugu badan soo saara. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Kana waa dayax gacmeed ama satellite sida loo yaqaano kaasoo aan ka soo nashqad qaatay satellite laga kiciyay Ethiopia isla markaana ay kiciyay ay dawladda Ethiopia kadibna waxaan niyadda ku qabtay inaan anigu u sameyn karo Soomaaliya satellite ayagu inta kiciyaan ay xor u yihiin isla markaana ayagu shaqeeyo maadaama aan ka sameeyay maxaan malaynaysaan hadii aan laga dhinaca qalabka laga gaan qabtay inaan ka sameeyay waxaan ogaa inaan soo saaray dhammaan gaadiidka la isticmaalo cirka adduunka kuwada ugu casri garsan amaba ugu fiican kana waa satellite kuwan waxa weeyaan labada mashiin oo ku kacaya satellite-ka tan waxaa la yiraahdaa shuttle airplane oo ah diyaaradda loo raaco amaba dadka talinba satellite-ka raacaya ay raacaan loo fuulo oo hadhowta markay hawada dhexe ama daruuraha ka tagta ay hadhow sii kala baxdo iyadoo ay israacaan iyo labada mashiin ee kicinaya satellite-ka kuwan oo gulubada ama signal-ka bixiya talinba markuu wax sawiraya oo bixiya weeye waa kuwa labada group-kan iyo group-ka kale kuwan waa bartu kasii laydhiya martana markuu sii ifaya baalku sii socda dayax gacmeed waa kuwaas waxaan codsan lahaa cid kasta iga caawin karta inaan dalka dabadiisa si aan wax ugu soo barto oo maanta waad arkaysaan tan aan maskaxda ka keenay si aan wax u soo barto maxaad umalaynaysaa haddaan soo barto waxyaabo ka culin badan ka badan oo ka sarreeya waxaan ogaa inaan dalkayga anigu aan fiici lahaa insha allah in dariiqooyinkan adeegsada waxaa ka mid ah sidii imikan shaqadan matalama khaasatan diyaaradda markaan sameynayo waxyaabahan ka sameeya marka ugu horeysa biro dhuudhuuban aluminium shirkadda aan daawaday diyaaradeeda waxay ka sameysaa biro dhuudhuuban laakiin iyagu aad adagayn ku eego waa biro adoo dhexdhexaado maadaama aan halkan laga helin biro adoo aan wax ka sameeyo waa biro fudfudud sidaa darteed biro fudfudood iyo waxyaabaha mushabacyada iyo baan ka sameeyaa aan nashqadeeyo qaab walba waxyaabo wax walba qaabku u samaysan yahay oo dhammaantood si toosan isula wada janqaadsiya isuguna beega waxaan inta badan adeegsada waxaa jirta waa mastaradan lagu cabirto adigoor waraaqaha iskoollada taasoo maamulaha iskoolkan kasoo qaatay oo aan wax ku cababiro inta badan marka laga yimaado dhinaca dabka isaga waa ic-ga banko aan ku isticmaalaa dabka korontada oo aysan jirin cudiisa xidhay anigu aan gacanteeda kusoo xidhayo mucjisada ku noqday adduunka ee qofkaasoo kale la ilaaliyo meel gaara lagu xanaanayo guuleed yare waad garanaysaan ninkii baabuusa yadiyullah sameeyey caruurtiinniba xitaa ka sarraysa caruuraha kale xagga intaa iyo fikirka taaw sawir baa laga sameeya xitaa dayuurada waxaa sawir baa lagu sameeyaa marka hore sida guriga oo kale nashad loogu sameeyay dee guuleed haddii lasii dhiirigeliyana way gaalada way maqaadan lahay qofkaasoo kalada qaataan way ilaashaan waa ikhtiraac wax cusub soo kordhiyey malayamalayaa weyn wax macnalo waa rabeenogu waa dadka waaweyn ee magacaa leh gobolka ahay bu ku jiraa ninkaasina